بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونكسن داود يا الملك ستو جوكتان كسو دوادا وركة تلفزيون عالمي جاي ستار تي في وهذا هانو قليدي كيما دا استوديا تلفزيون كلي هاي مقالة دهر جيسا وركة هاتي بيد مو واحد لسو عسين دونانيقو محمد حسين شامع قضا بدا وركة تكون داون دونتان ناوحا كميدا madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka warbixiyay socdaalkii uu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta iyo muddadii halkaas joogay waxyaabaha uu qabsomay hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaalilandna waxa ay magaalada Burco ka bilowday tirinta shaqaalaha dawladda oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku hawlanayd gudiga ka soo talabixinta sixir bararka oo go'aamo cusub soo saaray ana ay sheegeen in aanay shirkadaha isgaarsiintu moobilada ku sarifi karin lacag. Maayirka degmada Garaag Aadan Faarax Ciise oo telefishanka Star uga waramay in ay deegaanadaasi soo food saartay abaaro. Dawdayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roon warkeenna haatanna intaynaanu gelin warka faahfaahsan kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.